saaxiibey halku soo dhawaada youtube kana toy show waxaan jeclaan lahaa like subscribe iyo share baan tiraahdo saaxiibadaana la wadaag jeclaan barnaamijkeena maanta waxaan rabaa inaan ku hadlo kufsi ka dhacay soomaaliya oo ah ka wareysan laba gabdhood oo yaryar baa la kufsaday arrintaas marka dad fara badan baa ka hadlayay siyaabo kala duwana looga hadlay dabcan horta arrintan waxay ahayd wax laga xumaado in gabar yar oo 3 sano ama 4 sano jirtaahi la naagaystaay wax laga xumaado weyn waana wax kale ku jiraan mooye wax la gartay maaha wax la fahmi kara maahan waana wax ku cusub bulshada soomaalida ah garanaysaay caruur yar in la farxumeeyo oo weliba laba gabdhooda inay wada dhasheen baa filaya muuqdo saasan jeclahay marka arrintan baan rabaa jaalle inaan wax ka iraahdo gabdhaha yaryarka ah ee la waxyeeleeyey 3 sano iyo 4 qof jira garanaysaayey dhibaatada aragta loo geystay cid walbaa ka xumaatay qof walbuu yahaba wuu ka xun waana wax laga xumaaday dabcan aad looga xumaado laakiin su-aasha isweydiinaynaa annaga waxay tahay waxa kani maxay ku yimaadeen yaase ka dambeeya su-aashaas aana isweydiinaynaa dad fara badan ayaa inta xaaqay oo carooday oo qofsigii ma garanaysaa bulshada kaleedkooda dul dhacay oo u arkaa wax kale ka dhigaya dabcan waa wax laga xumaado waa wax xun waa waxaan habooneyn waa waxaan wanaagsanayn cidi geysatana waa in la maxkamadeeya oo ma garanaysaa wax weeye maxkamada lasoo taaga oo ciqaabteedana la mariyo arrin sahlan maaha sababtoo ah dhaqan xumay horseedaysaa bulshadii dhaqan xumi loo horseedaysaa wax walba dhibaato ahay bulshada u keenaysa arrinta tani marka in laga hortago weeye marka horeba way tahay arrinta sidaa taa waxa weelisa gabadha ha yaryar kufsigoodu muxuu ka micnayah fiiri gabadhu markay weyn tahay oo xalkaa socoto ay quruxsan tahay oo bilicsan tahay oo naag weyn ay tahay qofu dareen ha u galo xataa hadduu kufsaday qaabay leedahay loo xalliyay oo ah ninkaa dareen u qaaday oo gabadha uu rabooday ee xal ha laga gaaro dadka inta isku yimaadaan wax laga dhihi jiray waa in dhici jirtay oo dhacdo nagu badan maaha kufsiga soomaalida weligeed kuma badnayn caalam kale marka la fiirsho hadda kufsiyada ka dhaca iyo balaayaa ka dhacda iyo musiibada ka dhacda annaga dhibaatadan haysaa waxay tahay warbaahinteeniyaa buunbuurinaysaa oo warka carada gelinaysaa markaasaa qofka caadiga ah ee aan waxba akhrin ama waxba qorin ama aan la socon caalamka waxa uu moodahayaa in kufsigu uu soomaaliya ka badan yahay dunida kale no kama badnin wadamada kufsiga ugu yaryahaan ka midna laakiin buunbuunintii dadka ay buunbuuninahayeen iyo warbaahinta laga sheegahayey iyo dadka waxay ula ekaatay inaan ka mid nahay dadka kufsiga ugu badan geysta caruurtan yaryarka ah marka kufsiga gabar weyn oo la kufsaday ilmaha yaryar oo la kufsaday ka duwanta gabdhaha yaryarka 3-4 sano jiraay waa dembi dabal dembi ayuu ka dhigan yahay kufsigo dhammaanba fiicnaynba sidiisaba laakiin su-aashaas weydiinayna waxay tahay dadkan wax kufsaday ujeedkay lahaayeeni gabdhahaas inay kufsadaan oo si gabdhaha waaweyn loo kufsan jiray kufsiyada hore dhici jir muu lamid a maya dabcan lamid ma waa wax ku dhex jiraan waxa kani dad baa ka dambeeya gabdhaha yararka ah ee la kufsaday ninkaa masaaqaan uu ahaa manin cabsan uu ahaa halkuu ka helay su-aalahaasoo dhan maxkamaday u baahan yihiin laakiin qofka aniga oo kale ah oo goobta dhacdada aan joogin laakiin maskax fiyuu ku fiirinaya aan isagoo inta booda maxaa wax loo kufsaday oo aan dagaalamayn isla markaana aan dhulka dejinay si meel dhexa ah oo maskax ku jirta u fiiriya xaaladda meesha ka jirtaay waxaa usoo baxaysa inay tahay waxaan wax la abaabulayn tahay kufsiyo la abaabulo soomaaliya hore ma uga dhici jirin dibcan ahaa soomaaliya meelo fara badan ka dhaceen oo waxaa jira hay-ado u dooda xuquuqda haweenka caruurta iyo waxaas qaarkood waa sida la leeyahay yaa waxa dhacda marka inay falal abaabulaan oo kufsiyo meelo ka dhacaan wararka sidaasaana ku heli jirin dabadeedna fiidiyowyo ay duubaan oo hay-ado reer galbeed ay lacag uga raadinahayaan kufsiga soomaaliya ka dhacay xuquuqda haweenka haweenkaa loo doodhayaa haween baa la kufsado ee arrin kale kaga raadinahay arrintaas way jirtaa dabcan waxa xusid badan dadka soomaalida ah ee wax bartay ayaa markii tan iyo dowladdu dhacday waxa ay u barteen inay reer galbeedka kaalmo weydiistaan oo qof walba wax toogsanhaya mid waxuu leeyay baahayaa loo dhinta raashinaan rabnaa iyadoo raashinkii la heli karo oo dhulka laga soo saari karo raashin baa la keenahaya mid waxuu ku toogsanahay dumaraa la kufsaday dumarka hala badbaadiyo hay-adaha marka lacaga soo fangaraynahay oo lahay dumarka halala hadlo oo barnaamij hala sameeyo wacyigelin iyo tareenin iyo siminaaro lacaga uga raadinahay way jiraan waxaasoo dhan dad abaabulaa jira dabcan waxaa xusid mudan
anuu journalist aan ahaa axmed tooyi waxaan rabaa inaan dib idinku xusuusiyo qaarkiin wax laga yaaba inaan gadaaliga barte dadka gudaha jooga anaa isweydii jirin waruu ama dhacdada kan ma garanaysaa dhibaatada tan gudaha ka jirta ee dadkan la kufsaday ee xeryaha ku fiiri xerad qaxooti oo ay gabdho ku jiraan reebaadiye ah ama masaakiin ah ama beledka hadda soo galay ama aan waxaysan oo lagu kuburree ah ayaa wiilboodahaya isagoo magaalada kuwa jooga heli kara waxaa xusid mudan kufsiga hadda sacuudi carabiga uu ka dhaca laakiin soomaaliya sabab uga dhaca ma jirtaba suuqa haddaa ku baxdo oo aad dhinac u reexato oo dhinaca u leexato daada ilaahay ka yaabayn gabar waa helaysaa aanta gacanta qabata tira caawa aan isku dhimaano xaajadaada gudanaysaa maxaa kugu kalifaya boroortan iyo dagaalan iyo gabar la kufsada iyo gabar ku jirta xero qaxooti oo la kufsada iyo ma jirto marka arrimahaas oo dhan waxay ku cadaynayaan wax la abaabulo inay yihiin waruwaa maxaa dadkan wax kufsanahay kadibna raadiya laga sii dejiray gabdhaha la kufsaday dadaa la kufsaday dad baabuur saaran lagala dagaal la kufsaday warkii dhan sidii bulshada loogu baahinayo wax magaratada u gaaray dabadeedna waxaa ka dhaartay wax magaratada ee dadka kusoo laabtaan wax kufsadaan maxaa waay raadiya laga sheegaya intaa mogta fiiri warar waxaa jira warbaahinta laga ilaaliyo ani journalistan ahay waxaan wax ka shaqeeya waana bartay warka waxaa jira marka uu xun yahay hadda yurub oo kale maxaa ka dhacay yurub aan joogaani yurub waxaa ka dhaca wax la yidhaahdo isdil dad ayaa stress ku dhaca ama dhibaato ku dhacda dabadeedna qofkaasi waxaa ku dhacaya cudur nuuc kamida waalida dabadeedna waxa uu leeyahay intii aan noolaalaha waa isdilaya dabaq isku soo tuurahaya tareen isku dhigahaya baabuur ordaa isku dhigahaya jidka weyn u hawiya baabuurta ordaan isku dhigahaya sidaas bay ku dhintaan ku dhammaadaan raadiyaha ma ka maqashaa reer galbeedka waddan walba oo galbeedka waa ka jirtaa maaha waddan kaliya journalistana waa ka shaqeeya hadda raadiyan la shaqeeya waa ognahay wararkoodaan ognahay wararka noocaas bulshada haddii loo sheego waxaa badanaa dadka isdilaya marka waa laga qariyaa halkiisoo qof sii hor dhacay ayaa annaga boonboonanaynaa taasina waxay keenaysaa kunkiis inay dhacaan arrintaas marka yaa u xil saaran dowladdii wasaaradda warfaafinta waxaasoo dhan ka shaqayn maaya maxaa waay bulshadu marka ay burburtay dowladnimada soomaalida markay burburtay bulshadii oo dhan ayaa burburtay falaal kufsiya ma dhacaan haa ma diidan way dhacaan laakiin sheegista buunbuunista dibuqaabeynta iyo fiiri mid iska qayilahaya oo maskiin ah ayaa wuxuu raadiga ka maqlaya gabar baa la kufsaday marka horena caabaa la ahaa jirta gabar seel loo kufsada bismillahi isagoo leh dabadeedna sile raad ayada loo kufsaday adigu jaadka tufi ku orod kufso raadiga laga sheegay maaragtaa waa wacyigelin qayb ka mid a marka wararkaasoo kale hoosaa loo dadaa meli anigu wax walba hala qariyo qofka dulbiila ah oo maxkamadda magaranaysaa waa in la geeyaaho la ciqaabaho sida ay tahay magaranaysaa loola dhaqmo laakiin warka la buunbuunina waa in la ogaado caruurta soomaa waa dadaa ka dambeeya wax laga shaqeeya weye iskacda tusaale waxaan soo qaadanayna gabar caasho la yidhaahdo lagu kufsaday xagga puntland waa ogeedeen niman kufsaday waa laba ka mid a la dilay midna waa la sii daayay oo reeraha ku heshiyey sidee u dhaca kufsiga waa la dilay way kufsadeen waa la dilay qaar ka mid xibnaheedii oo jarjaran ayaa gurigooda lasoo hordhigay fiiriya waa meeqa kiis waa la kufsaday waa la dilay haddana iyada oo jarjaran ayaa gurigeeda lasoo hordhigay maaragtaa bal ninka dembiga uu galay inta soo qaaday guri hordhigay ma jire halkaas maxaa kaaga soo baxa waa kaaga soo baxay inuu yahay waxa kani wax laga dambeeyo oo la abaabulo inuu yahay ayaa kusoo muuqo ma garanaysaa ay markiiba aa fahmaysaa maxaa waay caruurkii oo la dhibaateeyey oo sidaan leeyaha la arko mararka qaar halkaas markaa dhacdadaas aan dul istaagno dadku way kala duwan yihiin anoo kale dhacdadaas dul istaaga maxaa keenay kufsadaan jarjaraan haddana inta soo qaada gurigay hordhigaan si in la ogaado maaha bulshada in ma garanaysaa anfariir iyo cabsi lagu beero soo maaha halkee ka dhacda fiiri dembiyada caalamka weligaa ma aragta qof dembigii uu geystay rabo inuu isku caddeeyo oo ma garanaysaa isagu uu soo dhigo bannaanka ma jiro marka geysas qaar noocaas oo kale waxay kuu muujinahayaan inay tahay wax laga shaqeeyey oo ma garanaysaa kufsiyada qaar kuwo badan oo abaabulanaa jira waxaa fiican marka si fiican wax ula socda sidaa u ogaada caruurtaas dadka kufsadana waa koox maadabcan laakiin aniga mar walba waxay iga tahay wacyigelin iyo weliba meesha marka wax ka aragta inaa inta idinka tuso journalistuna howshiisu waa saas annaga mar walba waxaan jecelna inaan wax baarno wax dabagalno dadka caadiga ah sida wax u arkaan si ka duwan waa inaan u aragnaa mar walba marka jaalayaal arrintaas kufsiga aaday usoo badatay waayaan weyn sii badanaysaa marba haddii bulshadii magaranaysaa ay buunbuuninayso islamarkaana xayeysiin ay u samaynayso dhibaatooyinka magaranaysaa arrimaha kufsiga ee soomaaliya waana wax aan aada ugu xunnahay guud ahaan gebi ahaan dadka soomaaliya meel walbay joogaanba barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaya kufsiyada soomaaliya ka dhacay
oo ma garanaysaa ayay aada u soo laalaabanahayay waaye dambe khaasatan kufsigii labada gabdhood lagu geystay degmada Afgooye iminka xamar baa lagu dabiibahayaa inay caafimaadan baan rajaynhayaa dadkii dhibaataas geysteen in lasoo qabto oo maxkamadda saaro baan rajaynhayaa waatooyo aada baan idiin salaamay waxaana jeclaan lahaa youtubekaga haddii aba daawata jeclay subscribe-ka haduusan kuu ahayn subscribe waa meesha guduudan oo arki karaysaa ka kusi commentskan noogu sheeg maxay kula tahay araadaada ka dhiibo maxaad leedahay adugu markaa ama aada oran lahayd inta aan idinmo kulmi doono waxaad ilaahay sidaa ay nabadgeliyo jeclayaal.